hadlaya barahiira le dilaga weyn ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee dilay ee agoontimiyay ee magaraysay caruur badan iyo hooyooyin badan kala kaxiyay caruur badan aabayaashood ka kaxiyay ban ka hadlay qoraal ba soo qoray shalay xalayto dad badan waxa leen duqblo beech bulga jabsaday especially niman kan reediin marrixaanka la hadlaya war beechkan idinku ma lidiin dowladda haddaan taageeran anigu marrixaan miyi put in your mind niyadaada geli mid daayada magaraysa qabiil Soomaali wax kama sheego waxbana ma dhawo magaraysa dunna because 200 qof bay soo wacday maxaa dhacay war waxa dhacay waa laga hadlayaa siday tahayna waa loo sheegaya waxa aan qanjo ka guur maxaa kud ka guur qanjo u guur anagu doori mayno dhageysta kud ka guur qanjo u guur marnaba soo dhaweyn mayno aad iyo aad dabadeed waxaan arkay beejkayga qabiil ka dhigayo ama reer iyo cidi iyo ama dowladdan aniga aan taageerayo inay lacag ishiiso oo aan qabiil u shaqeeyo ama reer u shaqeeyo kulad war anigu wani shaqeystaan ahay oo turaagle farmaajana $1 ima siiyo khayrana $1 ima siiyo aniga 1 penny eh oo dhaqaale eh ima soo geliyaan ama mishaarkooda dowladdoodana kama tirsan laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo taageero dowladnimada taageeranaya qabiilkana naceb cidda iyo reerkana aad uga cararaanaya khayra iyo farmaajo waxa ku taageeraya waa wanaaga iyo ficnaanta ay hayeen ay sameeyeen ba ku taageeray khayra iyo farmaajo aanu duqbulo waxaan ku taageeraya hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtooda nool nool adigu qabiil ba ku wado magaraysa reer ba ku wado cid ba ku wado hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtooda nool nool oo anoo nool hooyaday kale ta kasoo qaad aniga hooyaday curad weey oo wiilkeedii ahaay oo laba tijir yan hooyadayo gaajaysan arkay ama xero qaxooti joogto ama Soomaaliya meel ka mid ah joogto nin rag bulaaga dhigay waxa isku dayay waas biimeenaya waxa leh shul ama shal go outside tag bax meel meeshana taka tag si hooyada iyo aabaha aad ilinta uga tirtid si hooyada gaajada ay habeen walba ku seexanayso aad habeen cunto u siiso maxaa sameynanaa nin rag waa tahriibaya maxaa sameynanaa nin rag wadabada waxaan u cararayaa dariska wadab kale aan u cararayaa wiilashii marka sidaa ku baxay ee aanan u soo bixin iskorisnimo kale ee dhibaato kale u soo bixin ee wadamada kala qabsadeen ee hooyadii gaajaysnayd wiilka ka soo cararay magaraysay nolosha adduunyada meeshii ku nooleedna ka sabarto ee ku gaajaysan wiilkii ay dhisay curadkeeda ahaa ay yiri hooyaday baan gaajo bixinayaa waan tahriibayaa waa shaqo aadayaa meel qaalala iyo wadan waxyaalaan wax ka soo qabsanaya yirina xabsi dalaqiir ee hooyadii oo nool oo waxay cunto haysanin oo Soomaaliya meel ka mid ah fadhido ma feel greenish because Brihiir Ali Axmed oo ku cadaday yaa magaraysay wiilkii intee wadaba shee qabsadeen xabsi geliyeen hooyadii waxay cuntay laadahay iska daa wiilkan hadii la yiraahdo damaanad waxaa lagu soo doonayaa $500 ama $100 ba lagu subma haysto so wiilkeedii oo nool oo nafsada ku jirto oo weliba taar ka soo hadlaya ama taleefan ka soo hadlayo hooyadii u sheegaya hooyay waa noolahay meeshaasaan ku xiranahay xabsi baan ku jiraaye tol la dilayahay nafsadeeda hal badbaado laga sii daayo aabihii iyo hooyadii Soomaaliyeed wax ay qaban karaan male dowlad ma haystaan system dowladeed ama cid dhaqaale siisa malaha meel ay u cawdaanayaan safaarad malaha tolkii yar yarii haddii tagaana hungurigii ay cunayeen baa tolkii qabiilkii uu siin waayey macadallaahi wiil xabsi ku jira very good hooyada marka waxaaba aanu duqbulo ku taageeraa ku sheegay systemkani dowladda hooyada oo wiilkeedii uu nool yahay oo wiilka uusan khalad kale iyo dambi kale iyo dhac iyo kufsi soo geysan oo la hooyaday baan ilinta ka tirayaa calooshadana buuxinaya gaajadan habeen dambe sawsa iyo xabsi dalaqiir hooyadii marka ka samirtay wiilkeedii oo nool ogana samirtay $100 oga samirtay dhageys $100 oo lacag inuu damiin laga rabay oga samirtay wiyaan khayra iyo farmaajo markii soo daayeen waa markan qalad iyo saxba aniga taageeray wey dhageys yes dad badan baa waxay dhan duqbarow in laan ba dawladda taageerta magaraysay qalad iyo saxbaad ku taageerta waad garab taagantay yes markaan arkay hooyada oo oyis oo sujuudis you don't know because of Ahmed oo kuwa you don't know because of tuugi Barhiir Ali kuwa marka arka hooyo Soomaaliyeed you know why wax ku kalifi kara hooyadan oo da'a weyn inay oroday dhulka shubiso ama madax dhulka dhigto waxa ku kalifi kara because of wax ay unexpected ahayn oo aanan la dhici karin iyo khayrri farmaajo system koodi markuu yimaaday iyo u keenay
daas waayo anigu sabood gareen. Kuma sabood gareenin qabiil, kuma sabood gareenin reer, kuma sabood gareenin cid, kuma sabood gareenin nin jeclaysi, kuma sabood gareenin farmaajo saaxiib lahay, kuma sabood gareenin khayr saaxiib lahay. Waxaan ku sabood gareeyay waxa weeye hooyada wiilkeedii mar labaad u dhashay. Dhageys, hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii mar labaad u dhashay ayaa ku sabood gareeyay. Marka taas taas weeyaad yaad. Marka waxaan rabaa inay dadku kala fahmaan. Waa run dowlad walba markay sii dhici rabto oo waqtigeedu uu gabaabsiyay, waxyaabahan la yaabo weeye. Dowlad walba oo Soomaaliya soo marto oo muddo soo shaqeyso oo wanaag iyo fiicnaan soo qabato, markay sii dhacayso ee waqtigeeda uu gabaabsiyay, ee gabalkeedu sii dhacayo ama ma garanaysaa ee waqtigeedu u dhammaaday, yaash la taliyaashu qabiil bay u bataan, dadka howlwanaada hoosha wado qabiil bay u bataan, baasha qabiil bay isu rogtaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dowladdan Ilaahay ka badbaadiyay. Okay, waxyaabahan saa u leeyahayn soo beeray waxaa weeye, ciidan baa waxaa lagu aruurinayaa Bu'aale meel yiraahdo Kismaayo laga baxayaa, Dhoobley bay ka baxayaan, Garbahare bay ka baxayaan, wiilal Soomaaliyeed weeye. Okay, waxaan rabaa inay dowladda Soomaaliyeedna si fiican u fahato, shacabka Soomaaliyeedna ay si fiican u fahmaan, ummadda Soomaaliyeedna inay si fiican u fahato, dowladda Soomaaliyeedna inay si fiican u fahanto. Waxaa laga baxayaa magaalada Kismaayo, waxaa laga baxayaa magaalada Garbahare, waxaa laga baxayaa magaalada Luuq, waxaa laga soo baxayaa magaalada magaraysa Muqdisho. Soldier maaha dadka soo baxay, waa dad civilian, waa dad civilian oo recruitment hadda lagu sameynayo, oo in la recruit gareeyo la sameeyo la rabo, oo la rabo in hadda uniform loo xiro tobarki yaraaya hoob jac hoob jac hoob jac intilsiyo si maleeshiyaade oo magaraysaaye ee gurila war in magaraysaaye lagu aruuriyo Bu'aaliye eeriyadan gada lagu aruuriyo, kadibna ay dagaal ka galaan jubbada hoose ee la xoreeyo Bu'aale iyo magaraysaaye Jamaami dhulka Al-Shabaab laga xoreeyo. Yaas waa soo dhaweynaya aniga in la helo muwaadiniin saxe oo dhiiggoodii nafsadooda u huro, anigu duqbulo soo dhaweynaya, waana taageersanaa, waana garab taagana, waana sii taageeri doonaa. Laakiin mid baanan ogolaanin in dowladdii aniga aan taageerayay iyo systemka aan duqbulo aan taageerayay ee aan garab taagnaa ee aan weligayba duulinaya ma aan lahaa wax wanaagsan bay qabanayaan, in last minute lagu fashiliyo wax aanan magaraysay faa'iido badan keenin. Halka ay dhig marka tusaale yar baydan tusay axmedow, anigu waan mucaaradaa ma taageersanay. Sababto aan u taageersanayn waxaa weeye, deegaanada anigaan kasoo jeedo wax xuquuq ay ku leeyihiin Jubbaland ma jirto. Deegaanadii Jubbaland ee lagu heshiiyey dastuurka Jubbaland lagu qoray, ee annagu reer Jubbaland aan ansixinay, badidooda gacanta ka maqiyeen. Waxaasoo dhan waxa keenay waxaa weeye tabta hadda wax u socdaana kuletay hadda ka hor u dhaceen. Maxaa dhacay? Axmedow waagii uu jabhadka ahaa uu Raas Kambooni uu joogay, nobody knows ma Al-Shabaab iyo Al-Xisb Islaam iyo Al-Qushuush iyo balaayo isaga jira. Maxaa dhacay? The same thing dowladdii waagaa dirtay Sheikh Shariif Sheikh Axmed wasiirkeedii Gaashaandhigga. The same thing was going on right now. Waxaan wixii waagaa socday yaa haddana socda. Wasiir Gaashaandhigga waxaa ninkii la oranayay muxuu ahaayee Allah mustacaan Professor Gandhi waa. Meel uu dhaqaalaha ka helay ma garan karo, cidda u dirsatayna ma garan karo, inkastoo Kenya hawsha dabada ka wad aad iyo aad. Wuxuu sameeyey qaxootiga dhalinyar laga aruuriyey xagga jubbada hoose iyo jubbooyinka ka yimaadeen Gaarisa ka yimaadeen, waxaa la isugu keenay Kenya meel ka mid ah, waa maleeshiyaad, waa qof walba waxaa loo ballanqaaday lagu yiri 500 2300 baa helaysaa tababar sogol. Maxaa la doonayaa? Waxaa la rabaa in laga xoreeyo Kismaayo Al-Shabaab laga xoreeyo. Dhegeyso, Kismaayo in Al-Shabaab laga xoreeyo ayaan doonaynaa aad iyo aad. Wiilashii iyo dadkii moraalka hayay ee Al-Shabaab nacay ee raba Kismaayo in laga qaada qabiilu bay lahayen, waxaa laisugu keenay Kenya, laisugu keenay. Very good. Waa Kenya ciidamadeeda sirdoonka tababaray ama militarigeeda tababaray, finaanada yari waxbaa loo xiray, uniformba loo xiray, qoryaa loo dhiibay, dagaalba la gelin. All those people barta laisugu keenay 300 400 500 $ baa loo ballan qaaday inay magaranaysaaye dagaalka galaan, laga xoreeyo jubbooyinka Al-Shabaab laga xoreeyo, dowladda loo xoreeyo, dowladda Soomaali ee qabsan doonta loo sheegay. Waxaa hawsha wadana wasiirka arrimaha, wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Professor Gandhi ba taariikhdan kama basho. Raggii sidii baa lagu aruuriyey, waa lagu tababaray, hub baa loo dhiibay, ciidan baa loo dhiibay, waxaa weeye jabhad bay noqdeen, waxay ka garab dagaalamayeen ciidamadii Kenya garab dagaalamayeen.
وهذا على مركز حزب الإسلام قرب كي سو جاي جبهات الرئيس كامبوري يا أيضا كي سوماليا ذي مركز الله سوكري إذا قالها الله بالقاضي اللي يريك اسمايا لقى حرين يا الشباب الدولة الله حرين وال أيضا كقرن كسوماليا دنو يهاي شو بليني يا أحمد مدوب الرئيس كامبوري جبهات دوتو يا مالها كي من يقول كي القبيل بكو سو جاي رير بكو سو جبهات دي اللي يري ليدر ويا تي في ذا لقى دعوة ذي هو شو اللي هو ذي سيو سعدك اسمايا لقى سداد ذي أوكي هوشي مركب ماشي قبستي احمد او كسماي قبتي مدح وينو كنقض كسماي كوميل قاري وحالس لو تقدونا مادام واحد لقو حري دولد مقرس هوشي ما دوتو دولد ما دلتي واحد بدن باي ماضي هوشي نوع عصبي مريسي سيدا سي هيد بالله احمد او مركب ماشي تقي رايد نوم حياتا مرك احمد او حكولي ديق با اصوداتي ميد با وطا داوع با وطا هوشي وا سيدا قريبا كويمد كالا او شعبي حبط با كويمد ياي ما كرو شدو كنت أقبرك أحمد ذو وحو كنت أقبر the same shit story right now is going on بوالا وحالا ليك سمايك أي ماذا عوليها مريحانو أي ماذا هبلايو أي ماذا هبلو أي ماذا إذا بالا روري the same story same أحمد بلو بريتر كأحمد ذو كسمايك وقبصدي وما تقور تاقي يسيقور لي حلا the same thing is going on same shit is going on إذن دوب لي لقى صوب محر رجوا حلي صوب حبا ورصع قار بقول كيف ما بالك مير بالسوق غيره دعوة ياب جع هوب جع نقول بحلق ده دعي والدريبات هاي لكيش نقول بحلق ده دعي والدريبات هاي وحا جبضه صار لقى حرينا يا الشباب وحاوي عيلة كقرن كحوك دولك الصوماليات بكم تاي إن مجرد سقور قد دكت سارو وحال حرينا يا بالك موادن كصوماليات yes dalkan buu taqalaya muwaadinka Soomaaliyeed inuu askariga nash SNN SNN maxa SNN inuu kan mid noqdo rabo muwaadinka Soomaaliyeed ee dhiman doono iyo ka dhaawici kan hada la runay dawara inay ka xoreeyaan shabaab oo dawladda Soomaali ma shaqo laakiin muhaajir mar khayaana jirt who is the leader marka ciidanka la runay bar hiiraale inuu intuu qaado wiilasha hada la aruurinay intuu buu ala qabsado inuu yiraahdo dhig iyo kaadi midii dhaawac wata raa hey media dawa ayaan anigu wataayo waa soo dagaalam wiilal bayga dhintay dad bayga soo dhintay buuraha fadhiya madaxweynaha Jubaland baana bullshit I'm not gonna accept hadduu madaxweynaha wada naftirkiisa gubta nabad inoo la gubta darbaar hadii qabyaalada subadash anigu waxaan taageeray hooyooyinka ilinta dhiga laga tirtirayo anigu waxaan taageeray waxa weey in institution kan u dhismo waxaan la qeyb raad dowlad ka tirsi lacag laba sheeray أحبه ميدي داوع إلا هذي لور تجن أوكس ماجو ده هذا رويل العليا هنا المريحانة نول بون نبى ناس بدل ضاكي صوع عرلا إما هذا لو لا بقول بالبحين يونيفورم في فيك بالسعرية برهير على إسكتي سكمل دبرش وات كارت هذه the only no way أنا واحد صور دويني إن برشر سياسيات ويما أنا وأنا ويل دمين تود إنتو مقالات دمبو سوال القبصو جبلان هذا رويل لور كل لور ديبو واحد صور دويني واحد أنت غير سرعي والله وبالله وطلله أن سود وريمان هذه دولة الصومالية بجت كوب حصو أو العك كوب حصو يتراضو بوعلى القبر هي برهير على أنا إذا كل يتقرنيه وهدو ده رو ميديا دعوة مع وطا إن مجرد هوش هو سدن هوش هو نوعا نو فشل ويا سرتس وحلاك بجر عد تاجيري سنة ملأ تاجير من أقران من ويل دمبو الصومالية إنه وولرودينت تاجر من الدولة الصومالية أو دمبتو وولر دمبيره هويش سامتين وزير كارما وزير كعشان ديك الصومالي مس بروفيسور جاندي أحمد أبير جبهة دي شو سووي دولة دي مكو خمسة ياش ريالة تيجا لقابك بري يبين لقابك شقي دولة دي ما يبين بين يقيالي يوحى نجرم بو أحمد ما هو كو خمسة بس وزير كعشان ديك يبجت كعشان ديك الصومالية يلقو ده وده يدولة ده كي يوده هذه هذا أنا بريهير عليه ورا هاي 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 ورياضة ورا أنا وسوالمي علمه ودمرنا قيارة ذا إياه كارتة ذا ما رب قبيل با ورا هوا حس كبح هذا وحاس وحاس عنا يو إيه وحير قلمة نك هذا يدق السنة يو إيش بدل دون إيش بدل دول كجرو ورا إذا كبريهير على تا listen to me carefully سوى لك سنة قروح بدل دقيش هذا مكبح يسوع حمرة جوكتيد أول وارورا ودول دول الوشة is lying أنا إنه بجت كان ماله كم ما كان لور كم مليار لوضو ماله كم listen to me carefully متيد إذا كحوق الضلك الصومالي متيد إذا كحوق الضلك الصومالي لمبر بالسي توبر سداد بلوت سجال بلوت بي سوقتان no way you're not go قر صفع قر أنا لما كذا ماله بكسينة نادية
قال نظام لوج في نظام لو مراد جرع إذا كحوك ضلك الصوماليات إن أتكمل نقطة وأنا إسكورتيد وأنا هاي سكول هستيد وأنا تريني ناديد وأنا مقرر الروجيس قريه وأنا مواد الصوماليات نو إذا مثلا هذا لا أروحنا يو متيد إذا كحوك ضلك الصوماليات متيد إذا كحوك ضلك الصوماليات من غريش وإذا للربو الله أروري الله سمية برهير علوي فشل بتنا دربع من التاجرينه من السود وينه وولو دمبيتونه انت اللي سكوب بيو هوب لو سوديبو رصاص لو سوديبو قش قرش لو سوديبو وما الصوماليات اي بربريان من السود وينه هذي دولة ده الصومالي كم ده حبنا تارن تنا يدن وارن تنا يتهاي ارمن رك سياسي لو كلا يهولا كلا اي وطن دولة ده الصومالي هكور تكتارن تنا يدن دولة ده انت تاجره مدن محمد عبد الله فرماج مدحوينها كي هاي الرئيس الوزراء حسن علي قير والرئيس الوزراء كي والله وبالله طلع هدا يديك وطان يو انا من نمبر 1 ان صومالي حقيقه دبت انا من نمبر 1 او صومالي انا دغال سكو يدب ugu ciliyan او صومالي ربينا هوبك سكو ديبان يديك ويا قيالين ولا سلتك ولا سكلتك والله انا بينها فرماجو يا خير هدا لعقتن يا هوبكن يا عيدن كل ارورنايو اي برهيره الربين لو ديب ايغو اي ودان وأيقوى مقرر ساق من قابين أيان you guys are warlord باتي warlord وحاتين ومضينا سكور كنا نسكت دي الربان أحمد مدوبي يبرهير على إلا سكوه بيو الله سكوت دكم داكم الله سكديكو ضد سود ديارناتين هذا أن هذين الدولة الصومالية كورهينين هذين الدولة الصومالية أرنتن أيسن كورهينين هذين أرنتن دولة الصومالية أيسن كورهين كل دقبله ووجا ذي هذا الهوجات هدي جبده وصل الحرين أيوة وينو عيدا كحوك ضلك الصوماليات إيه مقرر سعيد درجوين كل دبلة إيه نظام كله إيه نظام كدولة كل سوينا حريان ويان shit tell the truth ويلا لا صباح دوبلة كصباح قرب هري كصباح كان كصباح أنت كصباح أنت كصباح أنت كصوتك أو نح مذوب عن سجد القاذوين وميد يتدابع ودابع ميد يتدابع موتا أنك مقرر ساي هبين يمال للسورتا مرخاتك هذا الصومالي وحن قيالي بين برتي بين برتي بين لسي دولة الصومالي هدي سنكور هينين وارنتن اي مقرر ساي اي سنكور هينين مرمنا انجب هاد كلتو اي وولود كلتو ونقوه بيستو مدورين دولة الصومالي وين كدكتوناتا هدي اي دولة الصومالي ارنتن اي ودو اي هوستك ودو والله وبالله والله من كل أرتاي دقبل أنو سنبد ينول يدولة دمبي الصوالة دمبي وستاجرين والله أنا ولقي دم الصوالة كم مرة وحن كبيرة يدد كده هو صوالة ويكلا تكت والله أنا بينه حنا أمير الدورة وح أيدها الصوالة نكلا تكتو دمير كده دت يعني شيء توصوا أمير الدورة أنا جو حتاجر يو النظام أنا جو حتاجر يو الصوالة ما أنا جو حتاجر يو مدح ذي ده ونكسره ضاع ذي أنا جو حتاجر يو على كين وقولشتوي أنا جو متاجر يو خيانة قبيل أنا جو متاجر يو إنجب هذا عصب للصبيو أنا جو متاجر يو عشورة هو يوين كصوماليات إيه قاجيسان إلا قصو قادو إن ون إن ول لوري أو دقال أوجي هاست اللوجو هو بيو بجد اللوجو نبو برنامج تاجر ينو تقبله وأكوري ما نيا رونتر ومد اللوشي حقيقة اللي قال لي إن شاء الله وحكوا عن سنة يوم دحت الدولة الفدرالية كسبان هدي أرنتن اللسعون هدي هذا أرنتن اللسعوتان ندي توجاتيد خائمين توجا ومد الصوماليات باب إنا يسو إنا يسكت دلا ربان نواتيد رونتر اللوشي والله إذا كقبل هدينا الدولة دي إذا قروح بودان النبضي نقول هدي سن أوجين أو يسون وركه نارنتن ragan laga soo aruurinayo la isu keenayo shaatiyadii macabuusta wato ee la rabo barihiir ala in loo dhiibo ee la rabo in axmed midoobo lagu horgeeyo stop wa shaqada shariif wey stop barta lagu istaajiyo ha stop barta ee la lagu istaajiyo because marabna muwaadin walba muwaadin dambe oo Soomaaliyeed inuu qabil u dhinto doorimeen muwaadin walba oo Soomaaliye muwaadin dambe oo Soomaaliye inuu reer u dhinto marab Soomaaliye ay baraaruga كرة كعة كرة استاجة من كين قليه طبعا حركة سقرة برهير عليه وورش وورش ياس برهير عليه والدجال أوج أحمد مذو كرة توي I don't support him أنا I'm not supporting دولة ده تاجر يعني هو بديبتو إذا هو عروسه أن قرمة سنين أن دولة ده إن أنت هو بديبتو اللي ربوا على قبض وأريه هدول اللي سو استاجة ميديا دابع ما وطع وأنا صوت دجال لبي كذا ده نصعبي كوي no هدول مذحون محمد عبد الله فرماجة مغري كونفرنسيادا ميتينادا ميلاها دان هوشا ساكسعود
ciidan kaan la aruurinayo ee rabab waa la qabtaan ma noqon karaan ciidan maleeshiyaad oo beel ah ama dagaal ugu wato ma noqon karaan annagu hadaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ma ku taageerayno mana garab istaageyno mana support gareerayno waxa aan taageerayno waxa weeye ciidanka naga xooga dalka Soomaaliyeed ee lambarka nambarkooda barta ugu qoran yahay ee calanka Soomaaliyeed barta ugu dhigan yahay ee treenikada iyo magaraysaa akhlaaqda iyo nidaam kale ee dawladda institutionka dastuurka Soomaaliya u hoggaansamayo ee u fasaxay inay dhulkooda xoreystaan kuwa aanu duqbloon ku qasbana habeen iyo maalin garab istaagno habeen iyo maalin inaan garab istaagoon biyaha iyo caanaha iyo cabitaanka iyo wax walba ku garab wadoon u geeyoon dhowr ciidankayga xoogga dalka guuleysta qabta ka guuleysta Al-Shabaabna waan soo dhaweynayaa laakiin farmaajiya khayrow wallaahi oo billaahi oo tallaahi member hiiraale iyo ciidanka hadda la aruurinayo ee maleeshiyaadka ee magaraysaa ee la rabo sida Axmed Madoobe iyo Raas Kambooni inay qabsaan ma taageerayno mana garab istaagayno mana soo dhaweynayno wax socon doonana maaha insha Allah dilara ugu raacsantii baan u malaynayaa sababta haddii barhiilaal hadda sidii Axmed Madoobe ee wasiirkii gaashaandhigga ee Professor Gandhi uu nagu hubeeyo ee jabhad magac la baxaan oo ay bu'aale iyo jamaamii jubada hoose xoreeyaan uu fariisan war dawladdu wuxuu dhigay nagala tag madaxweynaha kale maan doono waxaan yahay war siyaasadan fiiri sometimes is crazy dadda ad million daacad badan laakiin all politicians Soomaaliya noomada waa tuug khayaano leh oo danaha kale iyo howlo kale wato war Axmed Madoobe yaa kreed gareey Sheikh Shariif dawladdiisa kreed gareeyso haddu ku dagaalamayaan fiiri haddu mucaarad ku yahay ku dagaalamaya howlku wata hooyooyinna way gaajisay way ooreen soo barhiir ila hadar la kreed gareey raba nabad inool wixii daacadii iyo hawshi aan ku jirnay iyo nabad aan ku jirnay iyo filaanta ku jirnay iyo buunbuuninta iyo dowladnimada iyo hawsha aan wadnay dhan barhiir ila aan lagu kreed gareeynaa hadaw farmaajo khair farmaajo dhaw wuxuu raayno hadar ku dagaalamay Axmed oo cala masaarka barhiir ila 7 sano 8 sano dambeeto madaxweynaha maana farmaajo ku dagaalam no way it's not that's waxaan aniga ku accept gareeynaa imaam laakin waxaan filayaa dowladnimada inaysan arrinta ka warheyn waxaan boqolkiiba ee rajo weyn aan qabaa oo aan ku kalsoonahay in dowladdeeda Soomaaliya aysan ka wareynin kura degdegi doonin waxa socdo iyo qabanqaabada iyo hawsha socota iyo waxaan hadda anigu aan dareemayo inaysan ka wareynin badreemayo waxaan jeclaan lahaa hadda hadday ka waraysho inay baaritaan ku sameyso halkaasi missionkaasi shutdown lagu sameeyo shutdown inay xoreeyaan qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waana jubbada hoos xoreeyaan jubbada dhexe xoreeyaan jubbaland dhana gacanta ku dhigan dawladda Soomaaliya ay noo qabato doorasho xor iyo xalaal ah oo Axmed Madoobe geedanaar u barta kaga baxay Axmed Madoobe uu geedanaar intu barta kaga lugeeyo jubbaland rag wax bartay aqoonyahanle oo magaraysa aqoonyahanne ay xor si doorasho u galaan laakiin ma accept gareenayo waas hada maxamed siyaad barraaba ugu sii dhacay la yiri oo ma joograaniga laakiin taariikhda waa ayuu sii dhacay xukunkiisa sii dhameeyay si dadka oo dhan anaga hadda sidan xoog oo daniinta uga mid aheenin dawladda u taageer markuu sii dhacay waxa waa general isku taxamaq jiray garaysa tii waxa way ku baran hadda dareemay aanu duqbulo wallahi been ma joojiya hal joojiya garaysa markuu siyaad barra sii dhacay sidan aabihi garashado jaala siyaado saanu lahayn aan u loo dabaldegay yiri oo kacaanka barakeysan la yaa maalmihii dawladdu ay sii dhacaysay ay khadka ka sii bixaysay iyo xal yiri caawad waaqiyo garaysa meelaha ninka yimid oo aan ABCDTG aan garanayn oo darajada isaga saxanta Cornell baalka la taageerayo maxaa Cornell ah xataa aan garanayn wax garbaha u saaran aan garanayn garaysa aad iyo aad marka hadda hadii hawshan ay sidaa tahay noocay noqoto kulli ma aaminsanidi waxaan aaminsanahay maaha farmaajiye khayre especially madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo radiyallahu anhu waa nin wax bartay oo aqoonyahay ana waxaan aaminsanahay dadkan hawshan wado inay yihiin dad qabiil ah rabo inay magaraysaa ay Jubaland olosho oo magaraysaa ay hawlahaas u dhan ay wado ana aaminsanahay waxaan aaminsanahay dawladda Soomaaliya inay si ka warheenin oo aniga hadda arintan aan qirxiyo ana duqbulowe inaan arintan hadda qirxiyay oo dhaxda ku dhuftay oo aan magaraysaa blow up scandal win and blow up green aaminsanahay marka dawladdeeda barakeysan waxaan leeyahay masha Allah guuleysta waxa sameysaan sidii Axmed Madoobe iyo dhacay dalkan wax badan baan soo qabanay
oo wanaagsan oo qurux badan ba soo qabannay wallaahi aanan beenahayn hooyooyin ba ilanta kasoo tirnay hawadii soomaaliya soo celinay nabadii nolol waxay ummadda soomaaliyeed u qabatay heerka gaarsiisay dowladihii soomaaliya ma gaarsiin ma rabna inay ku eendhaab garayso barihiidaala oo qori wato ma meed iyo dhaawac wata yaa kiriid gelay farmaaja kiriid gelay that was the funniest thing ever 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 dhicisawi aadiyad wallaahi been ma xaqiiqa dhabta dowladdii intaasoo dhan aan wax soo wadnay oon soo hagaajinaynay oon intaasoo dhan dagaalamaynay oo aan wanaag soo wadnay oon ficnaa soo wadnay what the hell is going on badi gadaal baa loo dhigay we don't wanna feel inaan isku xaarna ma rabna aniga ma rabna inaan isku xaarno waxaan rabaa dowladdiida afarta sare inay si wanaagsan qurux badan ugu what is going on badi dibaa loo dhigay June 8th 2020 barihiiraala qoraa hobeynayso waa joke barta listen to me careful ninka luweenayo baxayo qabiilkaa doonto ahow ciidanka barihiiraala ta you are not the Somali Army national matil kamid matid waxaa tahay ciidanka barihiiraala ta dib u aaliyo meelaha lagu xareeyo kamid matid ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kamid matid magaragsi aadiyad adiga waa dhiban hadhowna waxaa weeye hawshu isbedelay sida axmed madoobe dadkii uu ku shaqaystay soomaalinimada rabay qaxootiga laga soo aruuriyey ee waagii la hubeeyey ee brofesor gandi uu hubeeyey way dhintay kuwo kale oo etoobiya la keenayay balaayo kalaa meesha fariistay axmedo waa kamidii dhaawac midkiya waa masaakiinka adiga la weynaya diyaaradda lagu saaray ee sii socda ee la tobarayaadiya marka ka jog marka dowladda soomaaliya qadivines yar baan siinaya intaasaa wax soo wadnay oo soo hardamaynay oo dhibka soo gal waxaa aniga hadda arrintan iga hadashiyoon sida dhabta weligii khalid iyo saxda dowladda waan taageersanayn laakiin hadda ma taageersani khalid iyo sax dambe ku taageeri maayo haddii marba barihiiraala ciidan loo dhiibayo oo laysku hubato anigu wax yar baan u fahmay wax yar baan idiin sheegay dhegeysta si yar baan u fahmay markii baddii marka hore dowladda soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo wuxuu islahaa baan u malaynayaa badda ku guulaysan doontaa waxaa weeye waad guulaysan doontaa magaraysa maasha allah marka insha allah haduu lena waan guulaysanaynaa wanaagga haddaan qabanno waxaa weeye waan guulaysanaynaa baddii dib baa loo dhigay dadki waa kacasayeen barihiiraale iyo ciidan baa loo ururay dadki waa kacasayeen anigii baa kacasay anoo duqbalow ani barihiiraale ma taageer an never support barihiiraale axmedoobe inay jubbaland noloshooda kusoo noqdo ama support garanay sababto labada waxaan ogahay inay caruur badan agoontumeeyeen waxaan ogahay inay dad badan dileen hadda nin kaleo soomaalida kaleet ilaahu may madaxweynaha isku qabiil noqdaan madaxweynaha maxaa cabdullahi farmaajo isku reer mala nin aan la garanaynin oo ciidanka abaalka haddii ahaan la waxba waxbaa qarsobi leh barihiiraala noogna magaras qaarkood hadda waxay soo qoray kuleel axmedo waa in barihiiraala laga horgeeyaa oo ciidan badan loo sameeya oo dhaqaalaha dowladda laga faa'idaystaa oo hoosaa ku socota axmedoba saa looga saaro maxaa axmedoobii kan isma dilayaan laakiin dadka naga isku dhammaanaya reeraha naga waa isku dhammaanaya cidaha naga waa isku dhammaanaya shacabka naga waa isku dhammaanaya marka hawshaasi socon maysaada marka kuwa umaleynaya faraxsanee duqbalo nabadii nolol ka hor yimid umalenna mucaarad dowladda ku noqdo kuma noqon inaan xaqa sheego ruta sheego xaqiiqda ka hadlo waa wax waajib because I'm social media activist and not blo waxaan ahay social media activist garasaadiya dowladda markay waxyaabaha very dangerouska inkastoo hadda aniga aanan ku cadayn karin dowladda soomaaliya inay hawshan ay wadato aysan aan ku cadayn karin laakiin waxaa weeye waa wax socdo weeye hadda koorba sheekh shariif laguma cadayn karin bala lahaa laakiin dee xaaladda waa xumaad sababtoo intuu axmed madoobe kariyeed gareeyey oo axmed madoobe nagu sameeyey oo ciidan u sameeyey oo media dhaawac soo wata kismaayo keenay maanta dagaal buu ku galaya ma garaysa asii brofesor gandi wixuna halkanay fadhiyaan marka maasha allah arrinta barihiiraa halkaas kaga baxa qofkii barihiiraa la taageersanow godkaad galaysaa ma garaysa godka gal is aas ma garanaysaa u dhimaadiyad ninkii axmed madoobe taageersano wo loore qabiil ku taageersano godka gal is aas adigan ma garanaysaa carays ku shubeedeed annagu dal nabad baan rabnaa dal ma garanaysaa ay aqoon-yahanno usoo baxeen baan rabnaa dal waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeedka waxbartay wax ka noqonaya rabnaa dal waxaan rabnaa wiilashanada ee caruurtanada waxbartay ee madaxweyneyaal ka noqonayaan baan rabnaa dal waxaan rabnaa gabdhahanaga iyo hooyooyinkanaga ay nabad ugu noolaan karaan baan rabnaa ma doonayno in wo loor dambe uu dalka dib ugu socno wool loor dambe oo qori wato oo ciidan wato oo dambe in dalka soomaaliya dib ugu soo noqdo ma doonin naadiyaad marka laba jeer horena waana mar labaadna ku celinay dowladda soomaaliya haddaysan ka warhaynin haddii aysan ka warhaynin ciidankan la aruurinayo ee la rabo in barihiiraala loo dhiibo
إلا دمع سيهاي سيدي أحمد مذوبي أو كليتو إن أو بوعالي مقالة مدح جبلان نو كحر ريال شباب أسنا هالكا فريستو لبسنو كميل قارو قاتو بغ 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 سيدي سنو كلم مدح مينو ميشا كوفر ليو وهدو نوير هذا بوعالي جبلان يا مقالة مدح هذا ليك بانوصو عنو كادي بانوصو عبوب ميد بانوصو عبي حدا هذا للدورينين وان هادك كعراوين كو تاقيري ماي فرماجو كو تاقيري ماي خير كو تاقيري ماي أحمدوبي من يلي نوول لو طبين نوصو واحا كليين ربنا وحاويين دولودو كو تاقيري كو قرب استاقي أنا طبلو وبيني كان كادليا تدبا فربضان ويتاوانين فكر كاي لقبان ونعم السنة وحان ربا عيدا كيغا حوغة دلك الصوماليات النظام سن إني حريان بوال عيدا كيغا حوغة دلك الصوماليات إني جبوين كحريان إن ومدحونا كان نقطة جبلان إن أقوينا هنا قبيل كتورها كسو جهدو وحبرتي أو مقرره ساي النظام كان داد الجنكر ما دوري إنو وولو دنبه إن لصوهو بيه وميل قبصد ما دوري إنو ما دوري إنو إن أحمد مدوبه وسيجو كسمايو ما دوري ناديان مارك إن شاء الله دولا سرطة سر قرصون بيهد هدي دتكين انت بدان هذو قيدين وادو قيدين عانيقو كلي طرح شالان وقادار انت هيدا إن عيدان العرورنا يو برهير اللو ديو الربو jubada dhaxay uu aad rabo oo buula qabsado oo halka al shabaab ka saaro oo halka dhulka dhal la xoreeyo axmedoobana saas la isaga horkeeno oo laba wolood oo axmedoobana hubaysan yahay barhiiraalan oo hubaysan hawshu ay sida haato arigu ma doonayo mudanayga madaxweyne maxaa abdullah farmaajo kulli waa lagu soo gaarsii doora hoosmaanta duqbulo waxa lagu dhihi iyo xeerro waxa lagu doora duqbulo maanta wuxuu ka hadlay wax oo macquul galahay because yes wuxuu ahaa ninki garii gardarrada dawladda taageeray jiray ninki wuxuu ahaa marwal bayt radiyallahu anhu iyo xafidullah ku jiray ninki wuxuu ahaa nabadii nolol markii dhinciisa laga soo maro dagaalka gal jiray tuqbulo waa ninki nabadii nolol loo dilay oo waliba loo bursaday oo magaraysa noloshiisa halis u gashay yes laakiin hadda in hooyooyin Soomaaliyeed kale halis u gasho oo dhintaan dooni min haddii arintan dhab noqoto ay soo baxdo barnaanka timaado I am number 1 number 1 mu'arad qeyri farmaajo noqonay وأنا حقيقة ده هديب إذا كان لارورا بقى لو جوسم هنا يا هرجوجا لو قد يكو نكلي رياض برهيرة له وبرهيرة له قرقة لوردي بباش لوردي بو وحن قونا يا نمبر ون معارض والله وبالله هو يوين كصوماليات بتبدي وحن قونا يا نمبر ون خيرية فرماجو إن هدي أي كده قاقان أي برهيرة له هوب كودي وأنا إذا كان لوردي بو كهر إماده ومضى الصوماليتنا حقيقة وشيء ولقي بحقيقة الشيء إن شاء الله تلا دوري ما ين هو يضم بس سوماليات دي متو دوري ما يعبس بضم بس سوماليات ننتو وحن دوري يا مدحوينه هيجا حفظ الله مدير محمد عبد الله فرماجو وحن دوري رئيس الوزراء هيجا حفظ الله حسن على غيره امسي ونكسن او قروح بدنا كل ما ين رجع سياسيين تام للتلياشة يضياشة قبيلك يانا نفشلن يانا نفشلن او اذياد نولا فشلن او انا نلقات بعد عينن انا نولود ciidan iyo hub u dhiibno dagaal la galiyo naceebeyo aadiyad yey sandhicin yey sadhicin waana dawladda diida waana masuuliyiintu diidan waana niraahna dawladda Soomaaliya dhul walba oo shabaab ka maqan dawladda Soomaaliya xoreysanayso waana tiradan sababtu waa daa ogolaan in budget ku bixinna hadda inay milishiyaad noo xoreeyaan dhulka naga maqan wa hadhow dawladda Soomaaliya kula gurgurtamayaan ayagii ba hadhow trade ku noqonayo dibka hadda Axmed Madobe naga haysto marqaatiibad ka tiin dibka hadda ahle sunna wal jamee'a naga haysto marqaatiibad ka tiin dibabka meelo farbadan oo Soomaali kamid ay al shabaab ama milishiyaad xoreeyeen marqaatiibad ka tiin marka ma ogolaanayna jubada hoose in hadarna barahiilale iyo ciidan uu wato inay al shabaab inta la dagaalamaan dawladda Soomaaliya uu ku noqdo mid mid ku tag hadii ay dawladda Soomaaliya arintaasi ay sabood garanayso aniga ma sabood garanayo hadii dawladda Soomaaliya arinta ka soo horjeedo oo diidan tahay oo banaanka ka taagtaa anagana banaanka ka taagnay dawladdu waxa raba insha Allah dul yaraado waa ka sii baxaya dawladdu waxa raba Soomaaliyeed waliba special nabadii nolol oo muddo 3 sano anigu garab taagnay wax faa'iido kuma qabin anoo duqbulo waxaan u dagaalamay in cid walba uga soo horjeedo in ma walba runta uga hadlay waxeed wax sax oo xaqiiq ah qabanayeen hal shay oo been maalna kuma dar inay badanadii dagaal u galeen inay magaraas hooyinka Soomaaliyeed carruurtoodu soo daayeen in hawadii Soomaaliya soo noqotay in eelboorka aadan cadeynta nasha eebad uu habeen shaqeeyo in deymihiina lagu lahaa ee caalamka inagu lahaa in lagu bahdiliyay in magaraas ay maanta proseskeeda ra'iisul wasaaraha uu wado insha Allah dul yaraad wuxuu joogaa DC oo inta gudora een uu hoosha ka wado masha Allah deen cafintay socoto in karaamada iyo sharafta umada Soomaaliyeed ee lahayd ay dib u soo noqotay
in magarraysaaye ee cizigii iyo karaamadii aan adduunyada ku lahaan jirnay inay dib u soo noqotay, in madaxweynahanaga radiallahu canhu mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka guulaystay dagaal 20 sano socday eritrea etoobiya inuu soo afjaro, in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku guulaystay in east africa uu nabadeeyo u dejiyo, tusaale jabuuti eritrea oo isu horfadhiya ciidamadoodii inuu kala qa, waxyaabahaasoo dhan dowladdayda waa wax xaqiiq oo sax oo qabata oo marnaba aan la xaqiri karin oo habeen iyo maalin ay usoo jeedo wey aad iyo aad. Marka waxaasoo dhan waa ku taageersanahay, waana kusii taageeri doonaa insha allah haduu leera, laakiin barahiiraale in la hubeeyo ciidan loo dhiibo oo noqoto kuma taageera banaanka taagan. War aad iyo aad baan idin salaamiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaa. Intaana ka bixi ra-iisul wasaaraha imaanaya dc, insha allah haduu leera waaxiga dc iyo ceeriya garaysa washington, insha allah ra-iisul wasaare xasan calqeer aan si wanaagsan